xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay ka gaabisay sida ay sheegeen dhibaatooyin lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo. Wariyeena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho. xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si wada jira uga hadlay dhibaatada ciidanka Kenya ay ku hayaan shacabka ku nool deegaanada gobolka Gedo. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay dhibaatada dadeed iyo midda deegaaneed ee ay ciidanka Kenya ku hayaan bulshada ku nool gobolka Gedo. Waxa uuna tilmaamay in ka falcelinta arrintaasi ay ka gaabisay dowladda Soomaaliya. Waan ka xunnahay, waa arrin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u taabatay, si gaarana mataqaanaa baarlamaanka Soomaaliya u taabatay in ma aragtay qaralaase ay mar walba kasoo noqoto xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, gaar ahaan ummadda reer Gedo lagu dhibaateeyo. Ay hadda keliya u horreynin ay mataqaanaa sanadihii lasoo dhaafay dhibaatooyinkaas ay ka socdeen, shacabka lagu dhibaateeyo oo ganacsada lagu dhibaateeyo oo hay-adaha ay ka mid yihiin kuwa isgaarsiinta lagu dhibaateeyo. Dhacdadii hadda u dambeysayna waa mid si gaar ah xanuun u leh. Haddaan usoo noqono, hay-adka dowladda maxay ka qabteen? Dabcan baarlamaanka Soomaaliya si guud hay-ad ahaan uga hadlaan, dadka deegaan ahaan deegaankaas ka soo jeedana way ka hadlaan. Hadda tii u dambeysay oo mataqaana baarlamaanka kulankii u dambeeyey ee wadajirka ahaana mowshin arrintaas ku saabsan ayaan saxiixnay, oo meesha mataqaana lagaga hadlay baaq lagu soo saaray, lagu cambaareeyey, loogana tacsiyey ummaddii wax gaareen. Laakiin dhibaatada dhinacaan ka dareemayna waxa ay tahay ilaa hadda xukuumaddii baaqigan u dirnay kamayna jawaabin oo ahayd inay mataqaana arrintaas ka hadasho, oo ay dowladda Kenya dhibaatadan sababta ay u joogtayso dowlad ahaan aanay ugala hadlin. Markii waxaa loo yeeray in su-aalo la weydiiyana mataqaana loogu yeeray wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adka ay khuseysay dowladda, laakiin xukuumadda dhankaas inay gaabis ka wada ayaan dareemaynaa. Baarlamaan ahaan ashkhaasta iyo mataqaana hay-ad ahaanba waa ay ka hadlaan, waana cambaareeyaan oo mar walbana baaqa ay ka soo saaraan. dhankiisa xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo isaguna ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhibaatada nafeed iyo midda hantiyadeed ay geystaan ciidanka Kenya ay hadda ku sii dareen weeraro toos ah. Kenya arrintaani ugu maahane mudday waday ilaa 2011-kii dalka duulaan bay ku ahayd. Iyadii Ethiopia isu kaa dhiibahay, laakiin hadda iyadaaba daranba Kenya hantidii goboladaas ka jirtay, khaasatan Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo shirkaduhu lahaayeen waa baabiisay, oo ka mid ahaayeen muxuu ahaa shirkadda Hormood iyo Somtel taay waradoodii telefoonada. Waxay baabiisay labada gobol, waad ogtahay, ama saddexdaa gobol, gobollada dalka ugu xoolo badan weeye. Wixii xoolo ahaa oo halkaa joogana wax ay disho iyo wax ay jabiso iyo wax cararay noqdeen. Xoolo reer baadiya wey baabuurka guuxiisa hadday maqanaan waa carara, halkaa waa lagu dhacmay. Reer baadiyihiina barakacyaal bay ka dhigtay arrintaa dhiigbaxa. Hadda marka waxay keentay iyadoo loo jeedo indhahoodu san yihiin inay ku tiriso xabad qof miskiina oo geelley ahaa oo geel israacanaya ama caws qaba. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri dowladdu dhibaatadan waa ay ka aamusay, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga gudbiyo dacwad caalami ah maadaama maalin kasta ay dhibaataynayaan bulshada Soomaaliyeed. Dowladdu xilka ka saarin waxa weeye inay diplomatic journalistka security council-ka, waxaa noo jooga safiir, waa in dacwo rasmi ah la geeyaa. Oo xeer baa ka yaalla adduunka dal sobarayna oo madax bannaan haddii dal kale kusoo duulo, nidaam la yaqaal baa ka yaalla. Golaha amnigaa ka hadla, dowladda waa la cisaaraa, amar baa la siiyaa, wax allaale iyo wixii ay khasaare dhigtayna way bixisaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay looyaro halkan ka qabato khasaaraha naf iyo maal leh. Arrintaas saddex sanaan sheegahayaa, ilaa hadda wax iga hoos qaaday ma jirto. Dowladdan wax afka haysta oo cadowga dadka Soomaaliyeed hiigahaya ay uga aamusan tahay, moogta haddaad cadow inta dadkaaga soo warar ka aamustid inaad la dembi tahay soo moogad cadow. Qaybo ka tirsan gobolka Gedo maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay barnaamijyo kala duwan oo lagu soo horjeedo dhibaatada ay ciidanka Kenya ka geystaan deegaanada gobolkaasi. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.